رمضان كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga hambalyeynaya dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaankan ha nooga dhigo Ramadaan khayr qaba. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha uga dhigo Ramadaankii ay ugu farxadda iyo horumarka badnaayeen. Ilaahay ducada sanadkan aan duceysanayna ha naga aqbalo. waxaa Ramadaankani uu ku soo aaday iyadoo jiro cudur safmar ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba dib ugu haya. Ilaahay waxaan leeyahay maadaama aan dad muslimiin nahay inuu cudurka naga qabto ummadda Soomaaliyeed u dhib yareeyo. sidoo kale waa inaan uga faa'iideysanaa baryada Ilaahay inaan Ilaahay ka barino in cudurkan Ilaahay uu dhibkiisa naga yareeyo. laakiin waa inaan anagu marka hore la nimaadnaa dulqaad alla ka cabsi anagu inaan isu gurbano qof waliba qofka kale u daryeelo. dadka Soomaaliyeed waa bishii ay isu gurman lahaayeen ganacsato dhalinyaro hooyooyin walaalo madax shacab qof waliba waa inuu qofka kala cafiyaa u dulqaataa gacan u fudiyaa. bishan aan uga faa'iideysano Ilaahay inaan u dhawaano aan uga faa'iideysano inaan cudurkan ka wada hortagno una isticmaalno bisha Ramadaan fadligeeda iyo dhaqankeedaba inay noo noqoto bishii aan cudurkan uga adkaan lahayn. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa in bishani ay noqoto bishii dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay farxad iyo reen ku noolaan lahaayeen mustaqbal fiican heli lahaayeen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha guuleeyo. Ramadaan mubaarak.